shirka ay ka tashiga beelaha digil iyo marifle oo magaalada muqdisho ay ku qabteen xilibanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku metela beelaha digil iyo marifle oo looga dhigay hal hays nabada naasal nuugala ayaa magaalada muqdisho lagu soo gabanqabiyay ujeedooyinka shirka ayaa la sheegay in lagu lafagoray qodobada kala ah in laga tashado xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanada ay beelahani degan yihiin sidoo kale in dib la isaga wareysto dagaalka warqalshaha lagu jiro sidoo kale qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah in la isla eego awood qaybsiga oo ay sheegeen in beelahani ay ku dulman yihiin maamul goboleed dalka iyo guud ahaanba dowladda federaalka soomaaliya warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan oo muddo maalmood ka socday magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu go'aamiyey in maamulka jubbaland ay si degdeg ah u saxdo awood qaybsiga qaldamay ee beeshan iyagoo sheegay inay ku dulman yihiin hannaanka qaybsiga awoodaha ee maamulka jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir oo ay sheegeen inay tabasho xooggan ka qabaan qaabka loo maareeyey awood qaybsiga waxay sheegeen inay taageerayaan baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ahaa in al-shabaab laga saaro dalka iyagoo sidoo kale sheegay in beelahani ay dulmanayaal u yihiin awood qaybsiga guud ee dalka gaar ahaana shaqooyinka iyo xilalka dowladda soomaaliya iyada oo la duudsiiyey hannaanka cadaaladda ee beelahani ay doonayeen in wax lagu maareeyo xildhibaan cabdulqaadir cumar macalin oo warbaahinta u akhriyey shirka jaraa'id ayaa sidan u sheegay wariyayaasha saamiga qaybsiga siyaasadeed ee jubbaland sida qaybsiga xubnaha xildhibaanada heer maamul goboleed wasiirada guddoomiyaasha gobollada kuwa degmooyinka hoggaanka ogaanada ciidanka kuwa garsoorka iyo fidinta adeegyada bulshada saamiahaan iyo saami qaybsi loogu saleeyo si saami qaybsi loogu saleeyo sida ay bulshada u kala degto deegaanada ayna u kala tahay haddii ay taasi dhici weydo beelaha digil iyo marifle waxaan la huri doonin in go'aan masiiri ay ka soo saaraan arrimahaas shirweynuhu ayaa ka tashiga xildhibaanada labada gole beelaha digil iyo marifle wuxuu u baaqayaa bulsho weynta digil iyo marifle inay muujiyaan isku duubni una istaagaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen sharafkooda karaamadooda heer qaran heer bulsho iyo heer deegaan wadajirna loo wajaho xalinta xaaladaha cakiran ee uu deegaanada digil iyo marifle ku sugan yahay nambar shan shirweynaha ayaa ka tashiga xildhibaanada labada gole ee digil iyo marifle wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka aloosan laascaanood dhinacyada ay diriirtu u dhaxaysana ay isugu yimaadaan gogol nabadeed gunaanudka shirka shirweynuhu waxa uu isla gartay in haddii la fulin waayo ama la dhagaysan waayo go-aanada ama iyo baaqyada beelaha digil iyo marifle ay qaadan doonaan go-aano masiiriya kaasoo lagu gaari doono shirweyne lagu baaqay tallaabada hoos ku xusan shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha digil iyo marifle sida xildhibaanada labada gole wasiirada siyaasiyiinta hogaamiyaasha siyaasadeed iyo hogaamiyaashii hore aqoonyahanada qurbajoogta odayaasha dhaqanka culimaaudiinka haweenka bulshada rayidka inteeda kale in si degdeg ah loo qabto shir aayakatashi ah oo guud kaasoo beelaha digil marifle ay ugu tashanayaan aayahooda kuna gaarayaan go-aano masiiri ah shirkaas waa in la qabtaa muddo lix bilood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu warbuurtiyeedka soo baxo waana maanta halkudhigga shirka nabadaa naasla nuuga leh wabilaahi towfiiq ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed